الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وحرم هذا الله وعن الله عيدين إرياك وعبرون وسوء شيدين يا تاغير ياشا يما لحظة حسبك وطني يقول بتشوكي سبب ولا ليال وحن مر لوايدك ما بقيا سدي حماسة لهاي أقر شيء اسمه أينو كلي أضله دور الشلا مدحته يده وأكسره يسيب قولوا لطابك ولا ليال جمهوريه سومااليلاند waxay soo martay oo inoo qabsoomay lix doorasho kuwaas ay ugu horeysay doorashadii golaha deegaanka ee 2002 oo aan dhammaantood ka qayb galay doorashada ugu horeysay 2002 waxaan ka mid ahaa hawlgalladii ku guuleystay inay soo saaraan xisbiga qaran ee UID. Waxaa kaloo inoo qabsoomay laba doorasho madaxweyne oo inoo kala qabsoomay 2003 iyo 2010. Waxaynu qabanay doorashadii golaha wakiilada 2005 jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana mararka ah intiin halkan fadhida oo kasoo kala jeeda dhammaan gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland Lawyaato, Taleex iyo Badhawintan dhaxaysa. Walaalayaal, 13 November 2017 waxaan u dareeray doorashadii lixaad ee ka dhacday jamhuuriyadda Soomaaliland oo ahayd doorashadii madaxtooyada xisbiga Wadani. Anoo u mahadnaqaya dhammaan xubnihiisa waxay ii doorteen إلى أن نوضو مشرح مدهويني صاحبك بحال علينا مشرح مدهويني مدهويني بلسة وحن نعضي دور شدم استوى مرين نصو ماسو يوكو شو بشو عن حد لعي ويكو كدام نيد لما دور شدي نوضو سنطيب sidii aan shalayto faahfaahiyey waxaan taageerayaasha xisbigii wadani laguma kacay tacaddi iyo xadgudubyo aad u badan oo aanu soo bandhignay waxa ilaa hadda xabsiga ku jiraa dadkii doorashada loo xidhay waxaan dhakhtarka jiifa dhaawacyay xabaduhu ku dhaawaceen magaalooyinka burco iyo hargeysa waxaynu ku weynay nafa badan oo maanta aynu weynay iyagana ilaahay u naxariisto. Waxaan aad uga xumahay ku tumashada sharciga ee aan xadka lahayn, adeegsiga hantiga ummadda ee aan loo aaba yeelin, caburinta iyo agajuglaynta lagu hayo muwaadiniinta iyadoo loo adeegsanayo xoogga ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliland ee loogu talagalay inay dadka cadowga ka difaacaan sugaanna amniga shacabiga reer Soomaaliya. Waxaan idiin sheegayaa inaan ciidan dalkan ku xukumi karin caburin, cagajuglayn iyo cudur ciidan midnaba. Waxaan soo jeedinayaa in shacabiga laga daayo xaalad abuurka iyo kicinta, iyadoo meelaha aan loo baahnayn magaalooyin iyo xaafado gaar ah la geeyey ciidamo aad u tiro badan oo waxyeeli kara ammaanka qaranka. Waxaan soo jeedinayaa xukuumadda inay sii dayso madaxda iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee ilaa imika u xirxidhan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa inay magdhow siiso dadkii ciidamadu dhaawaceen iyo kuwii dhintay.
waxaan ka xumahay musuqmaasuqa seer bararka dhaqaalaha bulshada oo halkii ugu hooseeyey maraya maanta, iyada oo ilaa hadda ay xidhan yihiin dhoofkii xoolaha nool oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha dalka. Xisbiga Wadani isagoo ogsoon inaanay dalka ka dhicin doorasho xor oo xalaali loona adeegsaday xooggii iyo xoolihii qaranka si xisbiga kulmiye talada ula wareego gar iyo gardarrada. Xisbiga Wadani isagoo qiimeynaya muhiimadda nabadgelyada, deganaanshaha iyo horumarka dadka reer Soomaaliland tacab dheer u soo mareen, isla markaana tixgelinaya duruufaha kala duwan ee muwaadiniinta Soomaaliland, xisbiga Wadani isagoo maanka ku haya in mar uu gaari doono doorasho xalaal ah iyo dalkoo barwaaqo ah oo xaqiijiyey himilada umuqani lahayd ee ahayd in Soomaaliland madax bannaan oo dunidu aqoonsan tahay kana mid ah meesha caalamka. Markaan la tashaday xisbiga, waxaan qaatay maanta go'aan qaraar oo aan hubo inaanu farax gelinaynin taageerayaasha codkooda la boobay, kaasoo ah mid lagu badbaadinayo midnimada ummadda Soomaaliland iyo ammaanka qaranka. Umaan tanaasulin kulmiye, waxaan u tanaasulay nabadda, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliland. Waxaan go'aansaday inaan natiijada gacan ku samayska ah ee la dhoobdhoobay aan aqbalo. Sidii hore u yidhi madaxweyne daahir ciyaale, gacantayda Soomaaliland ku burburi mayso. Aniguna waxaan leeyahay dalkayga damacayga u burburin maayo, dadkaygana dhiiggooda u daadin maayo. Waxaase ka baqayaa inay gacanta kulmiye ku burburto. Walaalayaal waxaan rumaa inay rumoobi doonto rajada shacabka ee halkan kala duwan waqtiga dheer loo soo maray. Walaalayaal, inagoo ogsoon kulmiyey dadkii qaybiyey iyo duruufaha badan ee qallafsan ee aan soo sheegay, waxaan mar labaad kula dardaarmayaa shacabiga Soomaaliland isku duubnaada dadkaygow oo adkaysta waayaha adag ee aanu galay. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga Wadani, wuxuu la kawsaday oo islaya wuxuu ku faraxshay dhiig. Waxaa la ii sheegayaa hadda in xabaadi burca ka socoto, dad dhintay iyo dad daaweynaa ay jiraan. Waxaan ugu baaqayaa in la badbaadiyo dhiigga shacabiga Soomaaliland ee waxba galsan. Soomaaliland ha guuleysato. Xisbiga Wadani ha guuleysto. Insha Allahu waxaynu badbaadinaynaa Soomaaliland. Idinkuna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum.